بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلوا هذا يوتيوب شانلك علمي أونلاين أكاديمي. أنا صدق كورس كني Principles of Marketing. معايونا أحمد محمد علمي. بوجا Principles of Marketing. فيليب كوتلر. غاري أرمسترونغ. بوجا سن راعينا إنتي الكورس كم كتيرنو. Philip Kotler, the father of modern marketing. Aya logu nanisa. And bugani qaybaha uu ka koobay afarta qaybood. Qaybta koowaad baan marayna, define marketing and the marketing process. Gaar ahaan chapter 2, company and marketing strategy. Ashirka maanta aan qaadanayna waa ashirkii afraad wey. Ee chapter 2. Companyga iyo marketingka استراتيجيات ان قيبها او ككوبي هي شابتر كاني قيبتا كواد اما قيبتا او هريسا كمباني وايد استراتيجيك بلانينج اي انو هدي كوشرنا وحين سو شيقني سو فار الماركتين waxaan soo sheegnay steps-ka la qaadayo steps in strategic planning defining the company mission setting company objectives and goals designing the business portfolio planning marketing and other functional strategies waxaan ku jirnaa markaa broad company strategy ama corporate level ka wax leeyahay waxaanu qeexnay mission ku waxay tahay asirkii uu dumeyna waxaanu kaga warranay mission ka iyo waxyaalaha laga doonayo inay noo sheegto mission statement should be meaningful specific yet motivating by the social waxaanu kala soo sheegnay in missionku ahdiyo goor is not to create the world is to be waxaan nidhi mission statement should be market oriented and divided in terms of satisfying basic customer needs mission statementku waa inuu noqdaa market oriented sidoo kalena and divided in terms وانا لغو ديفاين كريا in terms يدول لأيغي satisfying basic customer needs مشيغو حلو سرينيا وانو basic customer need satisfy كريا تسالة وحينو سوقا دني Microsoft mission is not to create the world's best software, technologies and devices it is to empower everyone and every organization on the planet to achieve more وحينو لي شركة داس Microsoft maha inay abuurto best software technologies and device in the world waxa weeye laakiin to empower every person qof kasta inay awood siiso give power inay qof kasta awood siiso iyo every organization on the planet or planetka jooga maana dhulka jooga to achieve more in wax badan gaadho Mission statement defines what line of business company is in and why it exists and what purpose it serves. Ashirkeeni kan ka horeeyay ee saddexaad kaasayn ku aragnay. Maanta waxaan define garaynaynaa muxuu yahay market oriented missionku. An organization exists. Organization markaan leenahay waa group of people working together for common purpose. waxaa ka mid ah kambaniga yacni meel kasta oo aynu organization jiro dad baa jira human resource baa jira organizationku exists wuxuu jiraa to accomplish inuu gaaro inuu ku guuleysto inuu qabto something wax inuu ku guuleysto and this purpose ujeedadaasi should be clearly stated وإن سقيحا واضحة
loosheego state ujeedada uu u jiro ila ujeeddu u jira hadduu political organization yahay ujeeddiisu waxa weye inuu ku guuleysto xukunka hadduu business organization yahay inuu ku guuleysto inuu profit helo inuu market share wen helo waxaas weye hadduu yahay hay-ad samafalaan inay dadka caawiso ama caafimaadka ama waxbarashada muxuu marka kul organization kastaba wuxuu rabaa inuu wax gaadho accomplish fortune and sound mission begin with the following questions marka doonayso inaad samayso sound mission mission fiican wuxuu ku bilaabmaa su-aalahan ayaad isweydiinaysaa maxay tii su-aalahaasi what's our business waa inaad marka hore sheegtaa yah mishinku wuxuu ku bilaabmaa what's our business what's who is the customer waa ayaa customerku what do consumers value dadka consumersku maxay qiimeeyaa value what should our business be mustaqbalka maxay ahaan doontaa afartaa su-aalood ayaa mishinka fiicani bilowdaa in isweydiiso this simple sounding questions su-aalahan fududi are among waxay ka mid yihiin the most difficult kuwa ugu adag the company shirkadu will ever have to answer ay tahay inay ka jawaabto shirkada badan baan ka jawaabin karin dad miina su-aal adag yihiin in laga jawaabo in yarun baa fahman fahamsan what's our business war waxaan ku jirna ganacsigeenu waa maxay who is the customer yaa inuu ah customer what do consumers value maxay qiimeeya waxaas sound mission-ku waxaas ku bilaabanta su-aalaha dibna su-aalaha markaad ka jawaabto admission-ka samayn karta waa inagii soo sheegnay shirkadda google markaynu ka hadlaynay mission-keeda maxaynu nidhi waxay idhahdeen we help you waanu ku caawinaynaa adiga organize inaad qabanqaabiso the world is information and make it universally accessible universal and accessible and useful marka intaas oo aad u fiirsato customer-kii way garanaysaa waa adiga business-kii ku jirtana way garanaysaa waa information-ka allahumma salli ala muhammad su-aalaha kale maxay ahaayeen what do consumers value maxay value karayna because qof kasta information buu ahay mustaqbalkana maxay ahaan doontaa shirkadan waxay ahaan doontaa mid waxaa ku dhex jirto anyway successful companies kambaniyada successfulki continuously si joogta race waxay u taagaan ama usoo bandhigaan discussion su-aalahan answer iyo jawaabaha aan answer wani ka jawaaban carefully si taxadara and completely oo dhamaystiro kambani waan waxaa isweydiiya what is our business who is the customer what do consumers value what should our business mission statement ku characteristics of good mission statement waxa lagu yaqaanaa waa market oriented waxa hogaamiya lead kareya waa market waa realistic waa waqici xaqiiqi way xaqiiqi maana khiyaali maaha specific oo cayimantay fit market environment environmentiga fit market environment market environment ayuu fit waafaqaya waniga soo sheegnay fitka in la waafajiyo company resources capabilities iyo opportunities ka distinctive competencies wuxuu leeyahay distinctive competencies iyadana waxay tahay kambaniga inuu kambaniyada kale wax kaga duwan yahay differentiation erayga distinctive maana differentiative way ya ama ka soconaan competencies xagga competencyga yani skillska abilitieska capabilitieska resourceska aqoonta motivating bishaka waxa lagu yaqaana inay motivate karayso maana that means inay influence ku samayso dadka meesha ka shaqeynaya characteristics-kaas ayaa lagu helaa maana characteristics markaa calaamadaha weyn ya ama muwasafaatka sifooyinka ay leedahay
good mission statement waa inay intaas oo dhan leedahay way aan allahumma salli ala muhammad kayna joogna setting company objectives and goals mishankii markaynu samayno waxaynu sadgaraynna maxay company objectives iyo goals kishi the company's needs to turn its broad mission into detailed supporting objectives for each level of management company wuxuu baahan inuu u beddelo broad mission-ki into detailed mid faahfaahsan supporting objectives oo leh markaas supporting objectives objectives supporting kaalmeynaya caawinaya for each level cost of management top middle iyo lower level each manager should have why we have objectives why we have objectives and be responsible when come to know for reaching them objectives ka in lagar marketing strategies ka iyo programs must be developed while develop grenia to support so to support grenia the marketing objectives marketing strategies ka iyo programs why we support grenia marketing objectives department kan what's the marketing objectives hay dibna wani strategyaduna ay caawinaysaa kuwa sidii loo gaari lahaa objectives ka broad mission could lead waxa ka inta to hierarchy objectives in objectives ku ay yeeshaan hierarchy kala sarreyn including waxa kamid ah business objective iyo marketing objectives ba business objectives is to increase access lower costs and improve the quality business objective kama kamid ah ganasi ciitadiis ya marka waa business ka ganacsi ahaan objective waxa increase access in la kordhiyo access ka that means availability ka alaabada iyo service ka lower costs ka in la dhimo this is very important waa in efficient la noqdo very efficient ya kamaa loo isku dayo inuu wax baa khaamiyo kharash ka yareeyo لان هذه كورو الكت برايس كان كل شيء لكن يو هاف فلكسيبيليتي اما اكسس واحد ولا ان الكوست كدينتو اما انرجي كدين اما شغاله دي اما ماتيريال شنو سويبسو سيدو كلنا امبروف ذا كواليتي بزنس اوبجكتيف واحد كامل انت كواليتي كان الى حاجه معنى كواليتي يمكن لوور كوستس لا داي هذا كواليتي كوي كحماتو ذا كوستس كسرا ديمو على واحد حنا عاد ماشي رو انبوت كي استماع شو في ماتيريال كي انه لا واحد الكواليتي روح ماس الكواليتي اللي قلت لي مايو ما رجعت لفت جبي حرقنا كتي اي سومالي تراب لفت جبي حرقنا كتي انا يلا ولن انك لفت بوحنا يا يا ولو ارجو لفت بحقنا يا جبيو لو حيو حد كلب حيس كلب صفر سميسن وحوض بركه لوور كوستس costs kadin lakin improve the quality yakati sales can be increased sales ka waxa ku dhigan by improving customer engagement wa marketing objectives ka iibkeena waxan ku dhigan karna by improving customer engagement inagoo badina ama hagaajina customer engagement iga soo in u soo jiidanayno ee ay u hanaanayno customer raising the company's share ee sidoo loo ku dhigan karo share of the market suuqa ugu leeyahay kamar market share 5% 10% this goal is then become waxay noqdaan the company's current marketing objectives goals ka sa marka waxay noqonayaan maxay company-ga current marketing objectives kis company ka sawx baa in sales kis ku dhiyo laakiin sales ka ku dhiyo karta engage customer ko in engage kris wa in soo attract kraysa soo jiidata haysta halanta setting company objective and goals business objective marketing objective business objective waa maxay build profitable customer relationships invest in research improve profit mart invest in research improve profit that's the business objective marketing objective waa maxay increase market share create local partnerships increase promotion yeah that's the marketing طبعا لو سبورت كرينيا كوني وحي سبورت كرينيا ديس
designing the business portfolio halka waxaan ku galay een iyada topic cusub een markii halkaas aan joognay u fiirsada defining the company mission setting company objectives and goals designing the business portfolio taas qaybtaas oo very very important oo aan sidayn business portfolio da u qiimeynno sidayn products ka u qiimeynno sidayn hadii laba kuuray business units ka u qiimeynno taasi waa aad bay muhiim u tahay waxaan ku sameyn doonaa analysis xooga insha Allah ashirkeena dambe inta ku igdoona maanta halkaan ay joogo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh